qaraxan wuxuu ka dhacay faafka hore masjidka Bumbashar ee xaafadda Wadajir ee magaalada Baydhabo. Waxaa ku geeriyooday inta loog yahay 3 ruux oo ku jiro wasiirkii cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheikh Xasan Ibrahim Lugbur iyo wiil isaga u dhalay. Waxaa sidoo kale qaraxa ku dhaawacmay in ka badan 8 ruux oo la geeyay isbitaalka gobolka Bay, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka isbitaalka. Isbitaalka gobolka Bay oo la geeyay qaar ka mid ah dhaawacyada waxaa buux dhaafiyay dadweyne fara badan oo isugu jira ehelada iyo asxaabta iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qaraxa oo noociisa u ahaa miino dhulka lagu aasay oo la dhigay meel u dhow masjidka, waxay dadka xaafadda Wadajir ee uu qaraxa ka dhacay ay xaqiijiyeen in wasiirka geeriyooday uu khudbadda masjidka maanta uu ka akhriyey uuna ku qornaa. Agaasimaha guud ee cisbitaalka gobolka Bay Cabdifataax Ibraahim Xaashi oo ku sugan Nairobi ayaa Shabeelle TV u sheegay in cisbitaalka la keenay 8 ruux oo dhaawac ah, kuwaasi oo qaar ka mid ah dhaawacyadooda ay aad u liiteen. Marka warbixin kooban kaas iyo dhaawacyada maanta la keenay cisbitaalka gobolka Bay, inta dhimatay Allah u raxmado, horta qaraxii maanta uu ka dhacay jimcihii salaada marka laga soo baxay, anigoo ku hadlayo magaca maamulka isbitaalka, isbitaalka gobolka Bay waxaa la keenay dhaawacyo gaaraya ilaa 9 dhaawac uu ku jiro dhaawaca wasiirka cadaaladda ee Koonfur Galbeed oo markii dambena uu ku geeriyooday isla qaybta emergency-ga. Dhaawacyada waxay isugu jiraan dhaawacyo qatar ah iyo dhaawacyo aad u fudud. Waxaa dhaawaca aad u qatarsan wasiirka wiil uu dhalay oo Cabdicasiis la yiraahdo, oo aad wada taqaanaan oo deegaanka ka mid ah. Sidoo kale dhaawacyo kale ayaa isbitaalka la soo gaarsiiyey oo dhaawacyadooda oo bulshada dadka rayidka ka mid ah oo dadkii meelahaas ka dhowaa, dhaawacyadooda aad bay u fudud yihiin marka laga reebo dhaawaca wiilka oo wasiirku u dhalay, oo hadda dhaqaatiirta in badan juhdi ku bixinayaan ay la tacaalayaan dhaawaciisana waqti xaadirkan aan kula hadlayo ay kula jiraan qaybta saalada ama qaybta qalinka ay kula jiraan. Dhaawacyada kale adeegii loo baahnaa ayaa loo fuliyey baaristoodii waxood oo dhan, waxaana la seexiyey qaybihii ay mudnaayeen ayaa la seexiyey. Waxaana isbitaalka gudihiis ku geeriyooday dhaawacyadaas la keenay oo keliya wasiirka Allah u raxmado. Intii ku dhaawacantayna waxaan leenahay caafimaad degdeg ah Ilaahay inuu siiyo, intii ku dhimatayna waxaan leenahay jannatul firdaws Ilaahay inuu ka waraabiyo. Intaas ayaa maanta isbitaalka gobolka na soo gaaray oo dhaawacyo ah. 4 ka mid ah dhaawacyada maanta la geeyay isbitaalka waad u cusla ayaa goor dhow loo qaaday magaalada Muqdisho caasimada dalka. Naha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftigaren ayaa ka tacsiyay geerida ku timid. Allahu naxariiste Sheikh Xasan Ibrahim Lugbur, wasiirkii cadaaladda Koonfur Galbeed, wuxuu sidoo kale u cambaareeyay qaraxa lala eegtay maalinka hore. Ayay ahayd sidoo kale markii qarax ismiidaamin lagu qaarijiyey guddoomihii degmada marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxamed Cabdicasiis Salaad, Wararka TV-ga caalamiga Shabeelle, magaalada Baydhabo. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah, iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha. Qaraxan wuxuu ka dhacay faafka hore masjidka Bumbashar ee xaafadda Wadajir ee magaalada Baydhabo. Waxaa ku geeriyooday inta loog yahay 3 ruux oo ku jiro wasiirkii cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheikh Xasan Ibraahim Lugbur iyo wiil isaga u dhalay. Waxaa sidoo kale qaraxa ku dhaawacmay in ka badan 8 ruux oo la geeyay isbitaalka gobolka Bay, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka isbitaalka. Isbitaalka gobolka Bay oo la geeyay qaar ka mid ah dhaawacyada waxaa buux dhaafiyey
dadweyne fara badan oo isugu jira heelada iyo asxaabta iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qaraxa oo noociisa uu ahaa miino dhulka lagu aasay oo la dhigay meel u dhow masjidka, waxay dadka xaafadda Wadajir ee uu qaraxa ka dhacay ay xaqiijiyeen in wasiirka geeriyooday uu khudbadda masjidka maanta uu ka akhriyey uuna ku qornaa. Agaasimaha guud ee cisbitaalka gobolka Baay Cabdifataax Ibraahim Xaashi oo ku sugan Nairobi ayaa Shabeelle TV u sheegay in cisbitaalka la keenay 8 ruux oo dhaawac ah, kuwaasi oo qaar ka mid ah dhaawacyadooda ay aad u liiteen. Marka warbixin kooban kaas iyo dhaawacyada maanta la keenay cisbitaalka gobolka Baay, inta dhimatay Allaah u raxmado, horta qaraxii maanta uu ka dhacay jimcihii salaada marka laga soo baxay, anigoo ku hadlayo magaca maamulka isbitaalka, isbitaalka gobolka Baay waxaa la keenay dhaawacyo gaaraya ilaa 9 dhaawac, uu ku jiro dhaawaca wasiirka cadaalada ee Koonfur Galbeed oo markii dambe uu ku geeriyooday isla qaybta emergency-ga. Dhaawacyada waxay isugu jiraan dhaawacyo qatar ah iyo dhaawacyo aad u fudud. Waxaa dhaawaca aad u qatarsan wasiirka wiil uu dhalay oo Cabdicasiis la yiraahdo, oo aad wada taqaanaan oo deegaanka ka mid ah. Sidoo kale dhaawacyo kale ayaa isbitaalka la soo gaarsiiyey oo dhaawacyadooda oo bulshada dadka rayidka ka mid ah oo dadkii meelahaas ka dhowaa, dhaawacyadooda aad bay u fududiyeen marka laga reebo dhaawaca wiilka oo wasiirku u dhalay, oo hadda dhaqaatiirta in badan juhdi ku bixinayaan ay la tacaalayaan dhaawaciisan. Waqti xaadirkan aan kula hadlayo ay kula jiraan qaybta saalada ama qaybta qalinka ay kula jiraan. Dhaawacyada kale adeegii loo baahnaa ayaa loo fuliyey baaristoodii waxoodo dhan, waxaana la seexiyey qaybihii ay mudnaayeen ayaa la seexiyey, waxaana isbitaalka gudihiis ku geeriyooday dhaawacyadaas la keenay oo keliya. Wasiirka Allaha u raxmado, intii ku dhaawacantayna waxaan leenahay caafimaad degdega Ilaahay inuu siiyo, intii ku dhimatayna waxaan leenahay jannatul firdowsi Ilaahay inuu ka waraabiyo. Intaas ayaa maanta isbitaalka gobolka na soo gaaray oo dhaawacyo ah. Afar ka mid ah dhaawacyada maanta la geeyey cisbitaalka waa u cusla ayaa goor dhow loo qaaday magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Madaxa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftigaren ayaa ka tacsiyey geerida ku timid. Allaahu naxariistee Sheekh Xasan Ibraahim Lugbur, wasiirkii cadaaladda Koonfur Galbeed, waxa uu sidoo kale u cambaareeyey qaraxa lala eegtay maalin ka hor ayay ahayd. Sidoo kale markii qarax ismiidaamin lagu qaarijiyey guddoomihii degmada marka ee gobolka Shabeellada Hoose, Maxamed Cabdicasiis Salaad, Wararka TV-ga caalamiga Shabeelle, magaalada Baydhabo. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah, iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.